سؤال تأويني درك يا إسكلي وسؤال تأويني درك يا إسكلي ما تهي مدة ذالي ودنتي سكاعد كاذي ودلكي سوح ترايا وبرنامج كي دلس وصومالي كيبل قطلق علي إنو كبوري وكونا دي رجليو دي بنسكا بلارن دلك صعودة وحنو لان هاي هدي آتهاي قفدة دالي ودنتي زي كاعد كاذي ودلك زي وحترايا قبط ويكفو فرنتاي لسو حرير برنامج كي كان دلس waxaan kala dawadeysha ku codsanayna hadii aad haysay sawirro iyo muuqaalo qorax badan lala wanaag hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka waa dallis kala walbo jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo soomaaliyeed midnimada doonaale sandiidii hawshtaale السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الملبة دونكات كجوكتان وقد نغدى واني سنبا كسولو هذا تيفيق عالمي سومالي كيبل وبرنامج كيني دل لسان على بقلب والبجمعاء حليدا نقالي أنه هو دي دين سومري جرني برنامج كانو سيدات وقبرة تنبا برنامج لقو بوريني يلقونا دي رقليني إني داتكو دلكو هذا لستان وبوغو هذا ليدان أيا قلب والبحان سدها الله إلهي walaal dhirigeliyo aan sidaad uga barateen dabcan adduunyada kalena aad ka aragtaan imeediyadeedu ama aaladahoodu waxay u badan yihiin kuwa soo bandhiga qaraxa dhibaatooyinka duruufaha adag khasaarooyinka jabka dhabar jabka ama aan dhehe ceebta soomaaliyeedba bannaanka soo dhiga waa media waa aaladaha badankoodu oo badanaa ka sheekeeya markii qarax dhaco iyo markii disaster jiro iyo markii dhibaatooyin noocaas jiraan laakiin anagu bahda Somali Cable hadaan nahay barnaamijkan dalis waxaan ugu talagalnay inaan ku boorino kuna dhirigelino dadku inay dalkooda dhistaan isla markaasna aan soo bandhigno quruxda sharafta qiimaha horumarka badaha berriga kalluumeysiga dhismayaasha badan ee ka socda Somaliland Puntland Soomaaliya meel walba ma rabo inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhismayaasha ballaaran ee ka socda dadkaas waxaa dabcan dhaqan geliyey oo dhisay oo intaas juhdiga geliyey waa ganacsato Soomaaliyeed oo iyaguna danaysanaya ganacsadanaya dalkii iyo dadkiina shaqo iyo camal u sameeyey oo canshuur bixinaya oo mambalicdii waddan kor u qaadaya oo amniga ka qayb qaadanaya halkaas iyagoonu ka duuleynaa waxaan leenahay daawanayo waa dhulkaagii haddii aad South Africa joogtid haddii aad Nairobi iyo Kenya islay joogtid ma la gaaray waqtigii aad waddankaaga dib ugu noqon lahayd dalkaaga maal gashan lahayd waan garan karnaa daawada in dabcan daruufta aniga halkani keentay daruufta taasi mid la mid ah inay dibadda ku keentay haddii aad ganacsada tahay dadantaadii baad raacatay ganacsi baad samaysato xirfadaadii baad kaashatay Nairobi aad islii baad dabaqii ka dhisatay laakiin ma la gaaray xilligii aad degada boosaas alaabtaada kala soo deg lahayd ma la gaaray xilligii aad Muqdisho rag baa dhisay oo lagaaba horumariyey aad horumarin lahayd ma la gaaray boosaasa deeqa xilligii aad maal gashan lahayd oo aad oran lahayd alleelahe yah waa fursad weyn baa ka jirtay ana aan ka faa'iidaysto su'aalahaas iyo su'aalaha lamid ayaan isweydiin doonaa waxaan rabnaa qofka ganacsadaha inuu ku fakaro insha allah yes daruuf baa naga soo saartay waddankeennii yes colaad iyo rabshooyin baa jiray laakiin caro waa nabad qaraxa yararka nimanka tacbaanka nafta ka sii socoto yaan la fiirin oo hadda dhowrkii biloodba mar noqday dhowrkii biloodba mid yar xuno hotel yaro miskiino walaaq la iska siinay laakiin horumar baa socda shaqo abuuris baa socota dardargelin baa socota Puntland bay ka socotaa Soomaaliland bay ka socotaa Jubbaland bay ka socotaa Muqdisho ka socotaa meel walba afartiisa gees dalka horumar baa ka socda marka diyaar ma u tahay qurbo joogo ilaan waxaa laga yaabaa inaad canshuurtii waddanka kusoo baratay canshuur oo wax kusoo baratay oo aad intaas dibad joogtay oo baraf badan kugu dhacay yah adiga laftaada qoraxda ku reyn lahayd diyaar ma u tahay inaad dalkaaga aad oo aad ka qayb qaadatay dibad dhiska dalka waad la soo hadli kartaa barnaamijka waa nambarka shaashadda ku qoran sidoo kale waxaad fikirkiina iyo taladiina mar walba noogu soo diri kartaan waa dallis at somalicable.tv barnaamijka adigu doorkee noocee baad ka qaadanaysaa waxaan runtii aan aad u boorinayaa rugta galacsiga Soomaaliyeed Somali Chamber of Commerce
magaalada muqdisho oo ballan qaaday in ay soo dhaweeyneyso nin allaale ninkii ganacsada ah oo qurbaha ka yimaada oo raba inuu meel maalgashado inuu meel soomaaliya ka mid a meeshay rabta ahaato inuu maalgashado rugtu waxay siinaysaa tababar hogaamin oo tilmaamid xirfadayn la talin haddii uu maalkaas haysto lacagtaas hadduu haysto oo uu raadinaya meel uu gashado waa lala raadinayaa waa lala talinayaa waa la hagayaa waa la hogaaminayaa rugta ganacsiga soomaaliyeed ayuu la xiriirayaa sidoo kale haddii aad wiil balaa tahay ama gabar xirfad badan tahay oo aad haysid khibrado aada u badan iyo genius mind aad maskax fiican kugu xiran tahay sidoo kalena iyagaa ku hagi doona ha walaalay calaykum asalaam soo dhawow salaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi soo dhawow salaamullah abaay so magacaagi meesha ka soo hadlays halo waa ka xumahay gabadhaas ka go-ay khadadka taleefonka xoogaa igu kaadi marka waxaan leeyahay waa ku soo celinayaa somali chamber of commerce ayaa la diyaar ah rugta ganacsiga soomaaliyeed ee magaalada muqdisho ayaa la diyaar ah ya in ay maalgeliso in ay soo dhaweyso in ay la shaqayso cid allaale ciddii rabta inay waddanka maalgashato waxaa laga yaabaa muddo badan baad ka maqnayd xoogaa lacagaad aruurisay waxaad is leedahay tala xaggee ka bilaabaa ma riskigu intee buu leegyahay ama waxay igaga khasaaraan la xiriir rugta ganacsiga soomaaliyeed iyaga ayaa talo iyo tusaaleynba ku siinaya meeshii ay kuu jahin lahaayeen riskiga kuu sheegaya analyse kuu samaynaya tababar kuu furaya isha kuu furaya ya waa talo fiican wayna ku mahadsan yihiin sidoo kale haddii aad maskax haysid oo aadan maal haynin oo aad laakiin haysid fikrado waaweyn oo la oran karo marmarka qaarkood lacagtaba iyaga ka qaalisan oo ganacsi lagu abuuri karo rugta ganacsigu way kusoo dhaweyneysaa inay fikirkaaga dhegeysato oo ay xataa maalgashato waa ku celinayaa fikrta ganacsigu sidii aanu mas-uuliyiinteena kasoo xiganay diyaar bay u tahay fikraddii fiican oo genius ah oo dalka dantiisa iyo dadkiisaba ku jirta oo ganacsi cajaa'iban hore loo arago loo arago ya diyaar bay u yihiin inay maalgashtaan marka qurbajoogow hadda tababar baa lagu diyaariyey oo lacag in lagugu investigareya lagu diyaariyey oo ganacsiga in boos lagaga baneya lagu diyaariyey maxaad weli nairobi isli ka qabanaysaa maxaad south africa maalin walba tuurada lagugu cayrsanaya waa su-aal da-weyne dalka yaa iskaleh buu yidhi dalka adigaa leh anigaa leh inteenaan baa leh haddaynaan dhisanna amison ya iyo u n ku noo dhisi maayaan aynu meesha ka kacno bal ila daawadaan leeyahay balba magaalada hargeysa aan somalilan aan ku bilowno oo horumaro badan ka socdaan maxamed yar injineerka ayaan leeyahay hargeysa daawad dacalada ayaan leeyahay daawadayaasha waxaas waa hargeysa bynight waxa qurux iyo bilic iyo horumar ya iyo doorasho iyo xisbiyo ya siyaasadda ayaana sii gelinay waad la yaabaysaa maxamed bal dhinaca kale halkaa iyo muqdisho igee wuxuu yidhi magaaladii muqdishoy magaalo madaxdeeniyey war maxamed oo kumee farsamayaqaankii mehe horumar badan baa ka socda meelaha qaarkood haddaad aragto waxaad is leedahay tani muqdisho ma ahane ya farsamayaqaanka ayaa intusi doonee ya sibuu u gacan ya marka waxaan leeyahay horumar badan baa ka socda dalku waa nabad bal taleefonkaasaan qaadanaya inta farsamayaqaanku ii diyaarinaya rasaasta halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaala magacaaga meesha ka soo hadlays maxamed magaalada muqdisho degmada hodan waa ciyaal sii gaale waa xaafadaydii soo dhawow aad iyo aad inaan ku mahadcelinaa sida qaabka barnaamijka ay usoo jeeda aan aad naa u hela maanta ay horeysa aan ka galo barnaamijkan noocaan insha allah tank aad baad u mahadsan tahay dhiirigelin bayna noo tahay waana intaas inta aan rabno inaan dhiirigeliyo sawirkan intaana ka gudbin baan rabaa daawadayaasha sawirka hayga bedelin maxamedow halkaa waxaa ku qoran daawadayaal bal wax yar ila fiiriya fadlan halkan qashin ha ku qubin ya waxaad oran lahayd meeshani waa jardiinooyinkii nairobi iyo ya uganda iyo meelahaas ingiriiska dhexdiisa iyo cawaala noo soo sawiray laakiin meesha ku qoran fiiriya fadlan halkan lama ogola inaad halkan qashin lagu tuuro ama cagaarka dhexdiisa lagu lugeeyo meelo surmo ah oo habaysan oo lagu dhex socdaa loo sameeyey halkani waa magaalada muqdisho waa jaamacadda simad aad baana u salaamayaa maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo ardadeeda simad family waa la lahaa aad bay u salaaman yihiin meelaad joogtaanba
aan aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan jaamacaddaas soo booqday sawiradaas qaarkood anigu aan gacanteeda ku qaaday. Dhinaca kale horumarku wuu ballaaran yahay, wuu badba berriba ma beeraa farsamayaqaanka ayaa na tusi doona. Dalku hore u socda waa magaalada Garoowe, waa meel galabkiiyaha casiryaha laga cabo oo qurxoon oo indhaha u roon. Haye halow, asalaamu calaykum. Qof ku xiga, qofkaasna wuu ka go-ay. Waxaan kaloo boorinaynaa runtii haddii aad haysid, yaa roobkii baa da-ay weliba, geeliyo dhalay, yaa arigiyo cabaar meelaha wareegaya. Waa magaalada Garoowe waan isleeyahay sawirkana. Runtii horumaro badan baa halkaasna ka socda, halka kasii wadaan leeyahay, dalka dib haloo dhisaan leeyahay, dowladda hala taageeraan leeyahay. Waana ku celcelinayaa dowladda hala taageero markaan leeyahay, dowladda federaalka hala taageero, goboleedka Puntland hala taageero, Soomaaliland hala taageero. Dadku waxay soo mareen jab iyo qax iyo dil iyo qabyaalad iyo wax balaq la isaga siinayo. Taymkii waxaa la gaaray inta yarta aan haysanno. Qolo walboy inta yarta aad haysatid dhiso oo buunbuunso oo u gabya oo u buranburo oo dhiiro geliya. Yaa dowlad la-aan waan aragnay dhibka ayna soo martay. Maamulada iyo mas-uuliyiinta hala taageero, war mas-uuliyiina idinkuna reerkiina dhaqda, war daacad noqda, war dalka horumariya, war caruurta tacliinteeda, war qaadka joojiya, qodhin iyo xeradiin, wax walbo horumara oo waddan ku jiro ku dhaqaaqaan idin leeyahay. Idinkuna shacbiyow, madaxweynuhu muxuu dhiirin karaayo xun weynaan karaa markuu shacabkiisu la jiraan. Halow, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Haye walaalay, magacaaga meesha kasoo hadlaysa? Magacaygu Umu Yuusuf London. Haye soo dhawo walaalay. Waa dhawo walaal, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay waddankeeda aad u jecel. Waddanka hadda buraanbura ma haysaa xoogaa waddanka lagu dhisa? Xoogaa buraanbura ma haysaa oo waddanka lagu dhisa? Haa. Soo dayhe. Wahsan weyna kawaawan meyna hoosha waranka yada kawiicid meyna cadowga. Masha Allah. Iyaga inaan waxu daro waxnu daro ummadiisa uu walaal noqoto hanti wadaaga nuwara. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qarsan mayno hoyan mayno horaan u soconaynaa. Yes, waa magaalada Boosaaso. Waa Boosaaso deeqa oo xeebtii iyo baddii iyo sarihii iyo yaa ganacsiga aad u ballaaran. Waa magaalo la yidhaahdo the most integrated city in Somalia. Waa magaalada ugu maaragtay isugu dhex dalka badan bay ku jirtay ayaamihii hore marka Muqdisho laga tago. Marka waxaan leenahay yaa Bowe Boosaaso waa idin salaamay. Aad baan idin salaamay reer Barigii. Iyadoo xeebtii la yaacayo waa maalin Jimcaa, waa xeebta Boosaaso. Liidana waanu tegi doonaa, caad iska dhiga wakaas. Liidana dhinacii kale iyadoo lagu cayaarayo. Marka waxaan leeyahay yaa warbarbaro ma haysaa xeebaha aanu ku qaybinay haday. Aad baan u salaamayaa. Waa magaalada Boosaaso dekadeedii runtii laba kacleyni ka socoto. Waxaana leeyahay ummad yahay yaa halkaas yaa garanaya Soomaalida bil George Maxamed sawirkaas waa la xiraale yaa amay dhahaan waa Afrika iyo meelaha bridgekaas laga dhisay yaa loodii halka ka daaqayso ardadii buundadaas cross garanaya yaa waa xaggee maya maya ma aha kismaaya ma aha isku day adiguna waa barta emailka yaa ma aha waa shaqo guri u qaata qofkii garanaya hayla soo hadlo kusoo celi injineer hal mar sawirka qofkii garanaya sawirkaas ninkan ogyaalaha qaba maaha oo dalkiisa dhisanaya sawirkaas ninkii gararaya ha ila soo hadlo goobtaas waxaa laga yaabaa xaafadii yaa magaaladii korteba inuu ku yaallo waa dhista dhulkiinaan leeyahay meelaa stoctamba garbaha qabsada mar kalean ku celinayaa dadka qurbaha jooga weliba dadka Afrika jooga oo ganacsatada haysta dadka carabaha jooga oo ganacsatada ku haysta ganacsigaas aad waddankaaga geysaahi wuxuu kabi karaa oo shaqo u samayn karaa 10 family yaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waalaykum salaam walaal. Haa walaal, soo dhawo. Xalxaraada ka jooga walaal. Yaa xalxaraada ka jooga walaal. Waa barnaamijka live ugu jirta. Maxaad ku darsan lahayd? Magacaaga meesha ka soo hadlaysa? Afgooy, sawirkii baa rabtaa inaad ka jawaabtid. Waa afgooy aad tiri. Waan ku jawaabi doonaa inaad saxan tahay. In kale magacaaga muxuu ahaa? Maxamuud. Wuxuu yiri waa afgooy. Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud. Barnaamijka dhammaadkiisa ayaanu sheegi doonaa. Maxamuud wuxuu yiri sawirkani waa afgooye.
وكاس ادي اد بعض ما سنتهي محمود افغوي اهانا قدل اياد كو اغان دونتا تد كلان وين دين دونا بل هدي اد سومالي كتبين ديا ولي بحوغا ان خطر اسكسي ديجي ان ادين جلعيه وكونفورتا يا سومالي يا دي ميل كلا وبيك يجرينك يلو دي يا بيريه يموا واسكا قران كرتاني وبيه دا اكتو دي واحقه قف كحيق اهلا وسلام عليك ها ولا لقد كنت كشرتا تلفك اسكا قابي تي في اسكا قابي تلفك اقلا صعو سي او وضع حرير كان اوها قابي وقام رايناش ويبن يا ناش بردوينه وخمر غايا بردوينه وناش ارد تصور كمرك اوار انت ما حي واحد الى الاسد هم في حلالا كاسا وعيا على هذا اد بعدين سلامه يا قلب دوخنا ولا تعرض سلوية على وعلى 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 وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أي ولا لأن هذا هو بالبلايو قرعس يكون في عمبا كسر بحجري وحلو به يرنتي إن مامل كل قرب استاجو نقال هان القرب استاجو إن قرعس هان القرب استاجو سوى الباق قولي يقوم نما نورجينينا إن وأنا جعلنا يرنتي أنا قرعة اللي صدرنا هاي إن سعد والبقب قو بنو مرك قلبته ما دام على هذا نقصوا هذا وحنا لنا هاي قول قلم ذو إن شاء الله قف كحجة تلف كوارسون وينا هلا السلام عليكم هلا السلام عليكم aan waxaanu soo noqonayaa qofkaas sawirkii ma ku noqonaynaa mar kale aan yusuf oo kasoo hadlayay aan oo kasoo hadlayay wuxuu yiri waa afgooye aan aadna wuxuu yiri waa baladweyne ya adoo magaranaysa dalkii goor uu kugu dambeeyay taawanayo sawirkan ma garan kartaa meeshu yahay waa bilicda iyo beerta iyo wabiga iyo lood iyo dhinaca daaqaysa iyo ardada iyo jaamacadda u socoto buundada saa u gooyneysa ya wireless baa hadal laga isticmaalaa geedaha soostooda marka idinku hadaad garan kartaan idinka noo sheegi doona horumarka ay wadanka ayay ka mid tahay waxaan kala runtii marka ku celcelinaya qofku hadii uusan haysan waa sida aan ka soo xignay ruugta ganacsiga Soomaaliyeed qofku hadii uusan haysan maal uu lacag uu kula soo noqdo wadankii wuxuu la iman karaa fikirkiisa فكر عجيبة أو حسوا كردين كرا أو ضلك وحتر كرا أو ضدك وحتر كرا هدي أتكنتيد ركت جناسي كصومالي أيا أديارة إنه كمال جلسوا وكعلنيا الديون العقلية معها فكر عجائب هذا هيسيد أو أتكي في شوكتيد ساد أفريقيا شوكتيد أو أضحوا على الرا رادين يسي أنا أدمي لازم إنفستمنتي بالهرطة مقدشة كوردون ركت جناسي كلا كلان ديار بيوهين هدي أتصدق كل العقدي هيسيد وأتصل على عرضه نمط معها أما شكي ترى أما العقد كأمين وإذا waxay ku siinayaan talo iyo tusaaleyn iyo tilmaamid iyo inay ku tusaan meelaha ganacsigu uu macquul ka yahay oo ay opportunity ku siiyaan member baad ka noqon karta adoo ganacsada waa Somali Chair of Commerce magaalada Muqdisho waa la xiriiri kartaan haye xeebahan ku noqonayna wiilkaas qosliy hadaan sawirkaas wax yar iideysan fadlan wariyahan ku codsanaya inuu igu soo noqdo sawirka hal mar ii soo celiyo wiilkan qosliy runtii waxa laga yaabaa dhowr sano ka hor inay wajigiisa oohin ku taalay dhowr sano ka hor inuusan haysan xeeb uu ku ciyaaro dhowr sano ka hor inuusan guriga ka bixi jirin oo qarax iyo dhibaato ahayd sawirkan Soomaali Cable haddaan nahay waxaan u juus garaysanay wuxuu na tusayaa oo noo muujinayaa farxadda caruurta Soomaaliyeed yaani nabaddu farxaddaasay leedahay abiis daba ordaayo xeebti liido jooga balooni ciyaarayaan that's picture idin tusi kara inay caradu nabad tahay marka waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo dowladda ha lala shaqeeyo amniga ha la sugo indhihii yaa iyo dhagihii askarta iyo ciidamada noqda oo nabadiina ilaashada yaa galabkiina liido maaragtay jimcaha yaa beeray miya cayaartan mise ciyaalka xaafada cayaartoodii weeye waa noocyo dambe hadday rabaan sakatax sakatax bay cayaarayaan laakiin waanu soo dhaweynaynaa runtii waxaa laga yaabaa caruurtaas laftigoodu inaysan haysan fursad ay exercise ku sameeyaan oo ay barnaamij ka baqan jireen haddana gabdhaha shimbir
تكن عيسى يا دك تود هبينك يا حافظها لقيسي حواه واسول وين فكر كنا يتلدينا يتسالنتينا وحنا لنا هدلك هلا نسوا هلا سوق تجو يان لوكا رهارين هلا السلام عليكم ولا لقد كات كتير تاتي في جسك قاي فضل السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما قاعد ماشي كسال ليش؟ والله عبد الرزاق عبد الله محمد. عبد الرزاق هيك سال ليش؟ هيك سال ليه؟ مقالك بورلان كقدم كسويدا. سويدن باك سال ليش؟ هاي. سويدن. هاي. صور كي يقول سو علي فرصة من يقانك. صور كي ما قرأت يعني كنت سوي ماشي يوم شيء كرتا. صور كي ما قرأنا يوم مقالك بلدويني. وبلدويني. هاي. وأجرتي ما حد كده رسالة على برنامجك السويدان يبرف كده من سكتك إذا دخل كم هذا سنة إن شاء الله هذا عادين كنا برف كسر جورو عرضي تجاه ودنك آمين وكل صناعة هذه هاد بكون سلام يا سويدن نقول سلام أنا أم سويدن جوج يا أم سويسرلان جوج دل كا كوبا هم بالنا هاد بعد ما أتصنت هاي ولال عبد الساق قصه الله مقالة سويدن إنه وحير وبلدويني هالمرة بعد سنة يا هالمرة كلا صور كأن لتسو يا ودنيين تسو عليه ده هنقعد سنة يا صور كاسين الشيخان ها غف كوحي قالوا السلام عليك عليكم السلام ولال ما قاعد ماشي قصه الله ما قاعد محوها؟ قورين صليرة جرم خسارنا يا. هيا أبا يسولو. وحاجة وأنا شو بندقة. هيا صور كم قرطة؟ وعني لا وشبه لا دحين مقاعد شبه حواي جوهر. المس أو قصة الله يسا جرم الكوحيتير وجوهر أوكي. أنا قاعد أتكلم شيء جاي هدوه جواب تل شيء جاي. لكن جيت كي واد هيسا ان ادي اد بعد ما سنت ولا برنامج كان برنامج اد او من اكثر واي كنتي وبرنامج اد او هرمي واسو دوين ان شاء الله وحدي حان كدي لاي هور او ان الله يغوشك الله يعيب تاكون تتولد ان شاء الله ثانك يو ولاشي اد بعد ما سنت هاي ان دير غلين بين نوت هاي فرنتينو وانا مسؤولين تا سومالي كيبل ايا برنامج كان سؤال فتوتري دلكا دبلديسكيس انو دورك اي كقادنو مر ولبا انو كشكينا انو ما جعلين خلافك اي سياسه اي محل يري اي حقي القرحي اي ان ددك انو سو بندغنو بلعدي هور مركا هيا يا غرتي سوورك قفكو كخيغا اهلا السلام عليكم ها عليكم السلام ولا الله ما قاعد ميشا كسهل ليس واغرت مجرد مرة كل شيء موضوع نقلقت يا موضوع نقلقت حق يلا ده موضوع نقلقت قرده موضوع نقلقت بدوين نقلقت أوكي موضوع نقلقت بلد ويني واقرت أريال نقلقت كوين موضوع أنا سيف عن فيري أدي أدي ضم أتصنتهاي وموضوع نقلقت يوري مقالة بلد ويني aan aad buu maatsiin walaalkay aad baan u soo dhaweynayaa waa baladweyne waxa yiri waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo ya 4 qof baa waxay taagan yihiin waa buundada baladweyne almis gabadha la dhaho jarmal ka soo hadashay waxay tiri waa magaalada jowhar ya aan afgooye waxa yiri yusuf nin la dhaho afgooyan ka soo hadlayaa buu yiri cadaada ka soo hadlayay aan wad isku day kartaa adiga laftigaaga dhulkaaga ma xasuusataa dalka ma soo martay aan waxaan kala runtii aan boor galneena hadii aad tahay qof dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalka maal galiyay buundo ka dhisay nooymo barnaamijka martii aad ku noqon kartaa waa dal dhis at somalicable.tv qof ku xiga taleefanka alo salaam aleikum salaam aleikum waa ka xumahay qofkaas uu ka go'ay waad isku dayi kartaa sawirkaas inaad garatid waxaan runtii ku celcelinayaa oo boorinaya dalku wuxuu u baahan yahay investment dalku wuxuu u baahan yahay aqli dalku wuxuu u baahan yahay cilmi hadii aad maalgashi wado waa ku diyaar ama garoow la tag ama hargeysa la tag ama boosaaso iyo balad xawe iyo yaa
سوق بكارها بلطق إن ماشاء الله بتجي وضعوا كوكال صنطاي لكن وضعك investment وباهي هاي إلا مالك شد وباهي هاي ركت جناسية الصومالية الصومالي جير أوف كومنس بعرنت عيدين ديارة إن يوحي facilitation إيو إلا شقين إيو إن يدين فضودين إيو إن يدين سميسو إن يضع ديارة إن أو عاد لحرير كرتان وربطا معنا هدي حوغا كلسوني كوغل عاني كوغو جرتو وانا قران كرا ودن كدقالة بضم بصومري وازلا هذا وقت قل لما قارن لحرير ايميل ودر فكر كاقية ثلاثة اللوذاك وصومالي كروبتا قنعسيك صومالي ود جوجل قرين كرتا لكن وحان لانا رولكي وانا بط وانا تاس حبتي اللي دو لنا عاس فتال عصوبة لقد السياء قلب كيالكاس اللقوقة حوية وعلى وران كرا شن سنة كهر اما افر سنة كهر حبتاس إلا يا هيد وقرح يدبات اللوغو بغي مانتنا walla kalumaysanaya wa inta la soo baxaa la duwanaya wala damaashadaya en waradu waa nabad en dadka nimankan tacbaanka ah marmar xooga dhowr qof hotel ku jira waa qarxin karaan laakiin inta kala aradu waa nabad baan leeyahay dad iyo dalkiina ku kalsoonaada en dad badan oo qurbi joogan anagu aan kamidahay ba wadan ka maqan ma la gaaray waqtigi aan ku aamin lahayn ya nafteena iyo caruurteena ma inaan wadankeena ku noqono maxaan ugu dhiganaa qurba هني يدنكوا، غير كمررنا، أن فكر كنا يتلاذين وسولو وينيا، صور كي كمبيتيشو كنا واسع هذا ولي، وأفر قف ببلدوين التري، قال مسوحي تلو الجوهر، ننوي حجير أفجوية، بندضع سنكي قرطة، يمشي كطالو، فرصة ميقان كهل مرة كلا تصية، ومل سومالي كم بذا، ولي بهذا الباقي تجاي وحاني رومل، كونفورت سومالي كم بذا، مرك الله دي يبرتي يبيهي يبندضي يا. balidun kuba garta aan aad baad idin soo dhaweynaya fikirkiina iyo taladiina waxaanu kala oranaynaa war hadii aad adiga laftigaagu daawanayo tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya oo rabay inuu meelahaas oo kala dhiso nala soo xiriir barnaamijka dalis garabkaagu istaagi doona insha Allah waana ku sii dhiirigelin doona waana soo bandhigi doona xirfadada iyo farsamadaada qadka taleefankan marka la fiirinaya in waxaan kala aanu leenahay runtii umad yahay dhulkiina ku kalsoonada waad ka warqabtaan waxa burbur iyo jab iyo colaado ka dhacay wadanka waxaad ka warqabtaan in waxa la soo maray waxa la gaaray meesha ugu hooseysa ee umada gaartaan u gaarnay insha Allah waxaan leenahay the only way waa up meel kale hooson u soconaa ma jirto kor baan u soconaa ilaahay baan talada saarayna horumar baan higsanayna waxaan leenahay ka qayb qaata qof walba wuxuu iska saar ogow hadii aad hotel yar ku leedahay Nairobi hotelkaas aad muqdisho geysid 20 qof baa ka shaqeynaysa 20 kaas 20 family bay ka kala yimaadeen and runtii shaqo abuuris baad u sameynaysa canshuur baad wadankaaga siinaysa Nairobi kale ma aha hadii aad ganacsi ku leedahay South Africa hadii aad ganacsi ku leedahay meelahan carabaha hadii aad u heli wadankaaga maal gasho ciidi Soomaaliyeed baa waxay ku leedahay yaa day maanta hadal leh talo maxay oran lahayd dhulkaygi iyo dadkaygi xuduntina ay ugu keen duuganay ugu kalsoonaada aniga ay aamino afrika igama ciid fiicno afrika igama qorax badno afrika igama qiimo badne yaa kaalay aniga idagay oran lahayd waxaadna ogaataa in meel aad joogtidba inaadan aadan marna ku qadayn ama lagu baahdilayn ama faas lagu dilayn adoo dhulkaaga joogno si aanu ka aragnay shaashadaha waaweyn adduunka waa la iska warqabaa maanta waa global village sida aad ku daawateen haddaan tusaale ka soo qaato diilkiigii iyo baadilkii loo geysan jiray dadkii South Africa suuqa isagoo maraya tayar inta madaxa loo geliyay in la gubo arrintaasoo kale si ay kugu dhicmaysaanu leenahay haddaad waddankaaga joogtid barnaamijkan waxaan leenahay ka qayb qaata oo ku soo dhiirada oo dhexda u xirta mana runtii in la'aantiina dalku waxba ma noqonayo haddaynaan isugu tagin oo aynaan garbaha isqabsan oo aynaan ku kalsoonaan oo aynaan aaminin dalku waxba ma gaarayo farsamayaqaanka ayaan ka codsanayaa qadka taleefanka waxaan leeyahay runtii meel joogtaanba ku dhiirada waan u soo noqonayaa sawirka waxaan leeyahay runtii marka ummaddu haddii aysan dhulkooda ku kalsoonaan ummaddu haddii aysan iyagu aaminin inay waddankooda maal gashan karaan ummaddu haddii aysan iyagu oran yes anaa dhisan kara yes waan ku kalsoonaanahay waciideedii yes intii waddan kale laygu baahdili lahaa dalkaygan maal gashanaya badahaygan maal gashanaya kalluunkaygan la soo baxaya yes wuu dhismi karaa waddanku laakiin qof walba hadduu qof ka sugo horumar ma noqonayso fikirkan ah UNDP iyo project iyo hay'ad iyo
ما صعونيسو وحان صعونين ان لدهو انترناشنال كوميونيتي واخ كسوينا وربدا هلا لا سوبخو وربريغا هلا فشو ور هدان رمنا ان لبا قد نقنو مالكينا ان سور كو قدينو يا هبنكينا يا ان موفد بن لكن بدنكينا واخ كو جيران نوغو فيلان ان ايمان سنو ان لخد خيرانو ان اسكو كلسلانا نو كداد ايش سي اي شيغي كرا dadka waxay isleeyeen qaar baa xoran doonaan ya anaga aad waxaad noo sawiraysaa Caribbean Airlines iyo ya amel Soomaaliya kamida ya sheegi kara waxaad isleeyeen colaad baa wadanka ka dhacday dhibaato dhacday dalka nabad ma jirto ya halo salaam aleekum ya halo salaam aleekum waxaan soo noqonayaa picture kaas hadii aad garataa waad noo sheegi kartaa ah walaal magacaagi meesha ka soo hadlays farsama yaqaankana aan aan la wada socono dhinaca qadka dhinaca sawirada aan isla jaan qaadno waxaan ilaahay marka qadka soo gashaan ya fadlan iska gaabi TV-ga si uu wada maqalkeenu hagaago aan sawirada waa ku noqonayna mar kale hadii aad garato aad sheegi kartaa meeshaas waa meel Soomaaliya kamida waa meel qurux badan waa sad u jeedaan waxaad soo oran kartaan ya war meeshan imaaha dooma yar yar oo dalxiisa jira meelahaas kale ku geyn kara carradu waa nabad meel dheerti iyo ah ma aha ya marka waxaan leenahay dalkii dhaqaaqi daawanayo wariyaan laga tagin war mar waxaa jiri doonta aan boosba ka banaaneyno ya brother meel aad cagaha dhigto kuma hayna lagu ordhahe ama hadda runta inay waddankaagi aad ku noqotid oo aad ka qayb qaadatid dibadiska dhinaca ganacsiga mar kale ayaan ku celinayaa runtii rugta ganacsigu diyaar bay u tahay dawladda dhinaceedu diyaar baa loo yahay ama maamul goboleedyada haadan ama dawladda federaalka in investment qofkii la wada dhinaca security-ga lagala shaqeeyo oo dhinaca strategically wuxuu u bilaabi lahaa talabixin laga siiyo sababtoo ah ninkaasi waa nin dawladda wax kusoo kordhinaya dalka wax kusoo kordhinaya wixii more informationna wuxuu kala xiriiri karaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo fikir iyo talo labadaba soo dhaweynaysa not only maal kaliya maahane fikir haddii haysti sidoo kale soo dhaweynaysa gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa waxaanu soo dhaweynaynaa saddex qof oo kale dhinaca taleefannada ah waxaan kaloo leenahay haddii aad adigu tahay hadda diyaar u tahay inaad maal gashato waddankaaga inaad diyaar u tahay ama horeba u tagto tallaabooyin soo qaaday barnaamijka kuu furan yahay nala soo xiriir waa daldhis at somali cable.tv marti ayaad ka noqon kartaa waxaad soo bandhigi kartaa wixii aad qabatay waa lagu weydiinayaa maxay qabatay tooradu dalkaagii maxaad u tartay si aan dadka kalena u sii dhiirigelino oo ay adigana kugu daydaan marka waa kusoo dhaweynaynaa haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya barnaamijkaba adigaaba lagugu talagalayba waxaan kaloo leenahay runtii qurbajoogu waqtigii waa la gaaray waa lasoo qaxay colaad baa dhacday dabcan duruufaan la soo wada qaxiyey waddanka laakiin duruufihii way dhammaadeen nabaddii waa soo noqotay halka maalin oo qaraxo yar meel yar ka dhacayaan la fiirin caradu waa nabad waddanka bigger picture inta loo fiiriyo inta weynaantiis intu leegiya haddii loo fiiriyo caradu waa nabad marka waxaan leeyahay waddankiinu kusoo noqda ama Hargeysa tag ama Muqdisho tag ama Garow iyo Gaalkacyo tag ama Buurtinle iyo Baydhabo tag ya laakiin dalkaaga ayaa kuu baahan ee maal gasho ciidda Soomaaliyeed hadday hadli karto ya waxaan oranayaa mise anaaba afkeeda ku hadlaya anigoo ku hadlaya afka ciidda Soomaaliyeed ayaan waxaan leeyahay xudintiiniba igu aasan anigaad igu dhalateen anigaa intaa idin soo leekiisiiyey xoogaa colaad yarba dhexdiin dhiig intay igu daadiseen inaad iga carartaan dadkaygow xaq idinkuma lihidine ya waddamada Afrika aniga igama ciid fiicna igamana qorax fiicna igamana ya roob iyo jawi wanaagsane igu soo noqdo igu kalsoonaada maxamed yare ayaan leeyahay dhinaca farsamada bal dhowr sawir oo kale horumarka waddanka ka tarjumaya waxaana leenahay daawanayo waa dhulkaagii meel aad joogtaan baa runtii ya garan kara magaaladaas xerkaa laga sawiray ya waa balcad baa balcad magaaladani ka weyn ma aha ya garan kara ha Muqdisho qofkaasna waa gafay
waad isku dayi kartaa, waad masoowici kartaa, dhinaca qoraalkana waad uga qayb qaadan kartaa. Axmed Maxamed Yuusuf wuxuu yidhi magaaladan anaa garanaya waa magaalada Boosaaso, ma aha garab maraanu leenahay. Maxamed Axmed Aadan wuxuu yidhi yaa magaalada Gaalkacay, bo Gaalkacay bad ma leh, naadaka Gaalkacay intaan ma leeka, aad buu mahadsan yahay, waa isku day wanaagsan. Yaa waa sheegaynaa waa magaalada Hargeysa oo cirka laga sawiray Somaliland. Yaa Muqdisho, haa waa dhinac martay adiguna, Hargeysana ma aha, waa magaalada yaa waa caasimadii waddanka, waa magaalada Muqdisho. Halkaas gadaal waa baddii yaa xaafaddaas geestaas oo garanaysaan. Marka waxaan leenahay Muqdisho horey u socotay oo dhisantay oo xoogaa daqaradii yaa civil work way ka raysatay, xoogaa yaa sidii gabar inana bay haddeer iyadoo qurux badan la soo kacaysaa maaragtay yaa. Marka waxaan leenahay waddankiina ku kalsoonaada, ku dhiirada, dib u dhisku uu socdaa, laamiya dhis baa socda gobollada meel walba, runtii meel walba waxaa ka socda dad sal qaamaya oo wax dhisaya oo intaas har iyo hameen ku jira juhdi iyo waddanka inaan laga quusan. Marka waxaan leenahay ka mid noqo dalka dalkooda dhisanaya, ka mid noqo inaad ku kalsoonaatid kuwa ku kalsoonaaday oo dib ugu noqday waddankaaga meel walba aad joogtaanba. Waa tan iyo intaan barnaamijkan ku kala kulmi doono. Waxaan mar kale idin leeyahay war dhulkiina Amison idin dhisimayso, UN-ku idin dhisimayo, cid kale idin dhisimayse, Soomaalida dhexda isqabsada oo dhulkiina dhista oo ku kalsoonaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii dal dhisa oo Soomaali Kabel idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dib dhiska.